su-aasheenna boqol lix iyo siddeetanaad masaa'ilkan wuxuu leeyahay sheekhana ma baran karaa qaanuunka waddanka aan ku noolahay si aan u noqdo lawyer? qawaaniinta loo yaqaano alqawaaniin alwadciya oo aadamuhu dejistaan iyo xeerarka waa laba qaybood. Qayb waa qayb ku saabsan xalaalayn iyo xaaraamayn, shareecadana toos uga hor imaanaya oo isku dhacaya. Qaybtaas ku dhaqankeeda iyo xukumtageedu iyo xukuminteedu asal ahaan ma banaana, xaaladaha qaarkeedna gaalnimay noqon karta, fisqi iyo dulmi xaaladaheeda qaar ka midana way gaari kartaa inay gaalnimo noqoto. Qaybta labaad ee qawaaniinta ka mida waa qayb aan shareecada ka hor imaanaynin oo iska mubaaxaadka noloshaas magaalooyinka iyo mujtamaca lagu nidaaminayo iyo dowladda, laakiin aan taabanaynin xalaal iyo xaaraan aan taabanaynin. Qaybtaasi shareecada kama hor imaanayso. Labada qaybood baa horta qawaaniinta la baranayo ama waddamada lagu maamulo loo kala qaadaa. Qaybta hore hadday tahay lama baran karo, looma baran karo in lagu dhaqmo maadaama ay shareecada ka hor imaanayso, laakiin waxaa loo baran karaa asbaab kale darteed. Hadduu qasadka ruuxu yahay asbaab kale, maalan aad u barato libayaani fiiha min addakhan wanxiraafin can ilxaq, yani waxa ay xambaarsan tahay oo diinta ka horjeeda iyo xumaanteeda inaad dadka u muujiso, iyo sida diinta islaamku cadaaladda iyo toosnaanta iyo salaaxa ay la timid, iyo tan siday u kharriban tahay, yaad u baranaysaa inaad u cadayso dadka. Hadaad qaabkaa u baranayso dhib ma leh. Falsafada iyo qawaaniinta wadciga ah barashadeeda haddii aad rabt kala saari karto qaybteeda xaqa qaybtaan lahayn waa iska banaanta iyo qaybteeda baatilka shareecada khilaafsan, wax dhiba ma leh, ka barasho ahaan dhib ma leh. Yaase loo ogol yahay waa cidii xileyn culimadu garanaysa kitaabka Alle iyo sunnada Nabiga sallallahu alayhi wasallam ee markaa kala saari karta keeda khaldan iyo keeda mubaaxe iska banaan kala saari karto, diintiisana yaqaana, ruuxaasay u banaanta. Shardi bay u dhigayaan ka laftiiso waa inaysan ka mashquulinin bay leeyihiin wixii shareecadu ku waajibisay, waajibkii asalka ahaa oo barashadii diinta waa inayna ka mashquulinin. Hadduu ujeeday noocaas u baranayo oo qasadkiisu sidaa yahay, dhib ma leh. Qaybta xaaraanta waa ama qaybta kale waa loo baran karaa xataa in aad ku shaqaysato, inaad masalan isku difaacdo, laana asal ahaanba way iska banaanta. Qawaaniinta qaybta nolosha tanziiminaysa ee shareecada aan ka hor imaanaynin taasi laa ba'sa, waa shuruud iyo acraaf bini aadam ku dejistay, markaana diintoos uga hor imaanaysa ayna jirin. Qaybta hadday tahay dhib male. Ama qaybta kale shareecada ka hor imaanaysa xalaalaynta iyo xaaraynta ku saabsan looma barto litatbiiqiha, inaad ku dhaqanto ood ku shaqaysato ood wax ku raadsato looma barto, leanna waa xaaraan. Waa xaaraan, saasaa marka loo kala qaadaa. Laakiin haddana maca dalik culimmada qaar ka mid a waxay ku tageen xaalaadka daruurada ah, waddamada mathalan qawaaniinta wadciga ku dhaqma, waddamada gaalada mathalan muslimiinta ku nool ee aqaliyaadka mathalan, haddii ay noqoto inay xaqoodii xaq ay leeyihiin
ayna si kale u heli kareynin inay qawaaniinta isku difaacaan mooyee ama dhulmiga lagu hayo inay qawaaniinta isticmaalaan mooyee ayna si kale isaga celin kareyn oo diintoodii iyo dunyadoodiiba muhaddata xaalad noocaas oo kale taa culimada qaarkood waa qabaan min baabi daruura ihqaaqul haqq wa ibtaalil baatil wasila waa looga dhigan kara ayadoo isla markaa la ogyahay asalkeed inuu xaraan yahay adoo ictiqaadinaya inay san banaaneen hadana ma cadaalika li daruura mararka qaarkood xaaladka qaarkood iyo meelaha qaarkood way u banaanaan karta ayay leeyihiin waa ku dhaqanka iyo tatbiiqinta waa amma barashadu asal ahaan qasadkaad u baranaysay ku xidhan tahay saanu soo faahfaahinay wallahu aalam.